guud ahaan tirada dadka oo ku dhacay xanuunka coronavirus caalamka idil ayaa waxay gaadhay 5.3 milyan tirada dadka ka bogsaday coronaha caalamka oo dhan ayaa cagaagaynaysa 2.1 milyan halka ay u dhinteen dad tiradoodu ka badan tahay 314,000 oo ruux adduunyada oo dhan hindiya waxay diiwaan gelisay tiradii ugu kororka badnayd muslimiinta duniduna waxay u dabaaldegayaan ciidda ciidul fidri xilli si weyn looga cabsi qabo faafista fayraska corona wasaaradda caafimaadka ciraaq waxay diiwaan gelisay in ka badan 308 kiis oo cusub oo coronavirus ah iyadoo ingiriiskuna uu isku diyaarinayo inuu furo dugsiyada bilowga bisha juun kor u kaca kiisaska coronavirus ee dalka jarmalka ayaa gaadhay 180,000 oo ruux dalka maraykanka ayaa ah dadka ugu badan xagga dhimashada iyadoo dadka uu ku dhacayna ay marayaan 1.6 milyan maraykanka waxaana isla dalkaasi coronavirus ugu geeriyooday in ka badan 690,000 oo qof dalalka maraykanka ku soo xiga marka ay noqoto dhanka dhimashada iyo dadka uu ku dhacayba ayaa kala ah Brazil, Ruushka, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka tirada meelaha qaar dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintay corona taas oo ah wax lagu farxo balse nasiib darro haddana waxaa kor u sii kacaya tirada meelo kale oo aanu xanuunku kaba jirin markii hore amaba yaraayeen dadka uu ku dhacay iyo kuwa u dhintayba tirakoobyadani oo aanu ka soo xiganay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka ayaa kuwa isbedbedelaya saacadba saacadda ka dambaysa Axmed Maxamuud Yuusuf Telefishin Kasaab